Muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ka taagnaa gudaha dalka xaaladaha adag isla markaana isu biirbiirsaday bulshada danyarta ah ee ku nool deegaanada kala duwan ee Soomaaliland. Xaaladahan ayaa kala ah dhibaatooyin dabiici ah sidoo kale dhibaatooyin bini'aadantinimo ah. Xaaladahan adag ee ka taagan gudaha dalka ayaa habaare baahsan ku dhuftay dalka. Sidoo kale waxa ka jira gudaha dalka sicir barar baahsan kaas oo dhibaato halis ku haya bulshada qaybaha kala duwan ha ugu darnaadaan danyartaana wada dhaqaale haysanaya. Sicir bararkani baahsan ee ka jira gudaha dalka waqtigan oo yabaare baahsan ay ku dhufteen gudaha dadkii dunyada kala duwaneed ku tiirsan ilaha dhaqaale ee Soomaaliland waxa uu sababay sicir bararku kor u kac baahsan oo ku yimid mucaashadii gudahan taasani waqti xadirkani awoodi kareen danyarta kala duwan ee ku nool gudaha dalka inay ka adeegtaan suuqyada ama sahelan mucaashada ay quutaan xukuumadda Soomaaliland ayaa marar badan shaacisay go'aamo kala duwan ee sheegtay inay ku xadidayso sicir bararka baahsan balse go'aamadaas ayaa noqon kuwa sidii laga filayay waxtarka u lahaa bulshada u hirgala waxaanay haddaban kadib markii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland ay soo saareen go'aamo la filayay inay noqdaan kuwii ugu dambeeyay lagaga takhalusi lahaa sicir bararka bulshada aafeeyay balse go'aamadaas ayaa noqday kuwa aan hirgelin sare u kac mooyaan wax kalena soo kordhin haddaba san wax ugu ogaanay xaaladan iyo sidoo kale sicir bararkan ka taagan gudaha dalka waxaan wax ka weydiinay dhaqaalayahan Maxamed Yuusuf Daahir oo ka mid ah macallimiinta jaamacadaha magaalada Burco ka dhiga kulliyadda dhaqaalaha ugu horeyntii waxaan wax ka weydiinay micnaha sicir barar iyo sidoo kale waxyaabaha keena sicir bararka horta waa guud ahaan qiimaha maciishada oo kor u wada kaca mar kaliya in shay gaar ah lama yegay laakiin si guud way dhici kartaa shayada qarkood inay hoos u dhacaan laakiin guud ahaan iyagoo qiimayaasha kor u kaca ayuu noqonayaa sicir bararka dunida waxyaalo badan baa ku sababa haday tahay mar xagga dalabka oo kor u kaca oo aad u bata guud ahaan dalabka marna xagga kharashaadka koska waxa loo yaqaano ayaa sababa inaga laakiin waxaad moodaa inay taa ka gadisano inu sicir bararka inaguba sababo wax ay ka mid yihiin exchange rate oo sarifkan de lacag aynaan lahayn inagu isticmaalayno dollarkii oo taas sabab inoogu yahay ama birtan laga isticmaalayo gobolada qaarkood waxyaala kale la isticmaalayo iyaguna saameynta inagu leh waxa ka mid ah markastoo dawladdu ay lacag soo daabacdo waa markastoo sicir barar kor u kaco inaga dawladdan hadda talada haysa waxay soo daabacday 1000 shilin iyo 5 kun sidoo ognahay iyaga laftirkoodu qayb ay ka noqonayaan oo waxay labadaas meesha ka saarayaan 100 shilin iyo 100 shilin hore loo isticmaal jiray iyaguna meesha ka baxayo aakhirka dad waxay sameeyeen in xabada xanjada 100 shilin aynu ku iibsanayna ay noqoto inaan ku iibsano 500 shilin ka waxyaalahaas aynu waran karnaa kulli waa sabab oo inaga way inagu keenaan maran weydiiyey su'aal nu xurkeed u ahaa xiriirka ka dhaxeeya baaraha iyo sidoo kale sicir bararka iyo waxa uu ku jawaabay inagu waxa kaliya inuu leenahay aynu dunida ka iibgeyna lacagtaada inooga soo xorato xoolaha nool xoolihii noola markay abaari ku dhacdo macnaheeda lacagtii dabada inaga soo galeysay adkeed baa meesha ka baxaysa lacagtii adkeed markay meesha ka baxdo waxa yaraanaya dollarkii dalka dhex wareegay marka dollarkii waa qaali garoobay marka dollarkii qaali garoobo waa taa inuu maraynaa inuu ka aragno inuu xilliga hore 6500 ka soo bilaabmay ilaa iyo imika 10 kunba uu ku sii dhow yahay waxyaala kale saameynta inagu yeelanayso waxa ka mid ah qofkii reer miyiga ahaa ee xoolaha haystay neefkii ka caatoobay neefkii aan wax badan goynaynin isagoo neefkii wax badan goynaynin weliba markuu sicir bararna ugu sii darsamay iyaduna kolay waa saameyn badan oo uu leeyahay in sida caadiga xiriir toos ah oo badan kama dhexeeyo marka laga tago xoolaha nool ee lacagta inooga soo xareynayso meesha ka baxay oo yaraaday mooyaan dhaqaaliyahan Maxamed Yuusuf Daahir ayaa sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey saameynta uu sicir bararka soo noqnoqda uu ku keeni karo dhaqaalaha Soomaaliland iyo sidoo kale sababaha dhaqaalaha Soomaaliland uu kobci waayay waxaana uu yidhi haddii doonnay inaan dhaqaalihiina horumarino waxyaala la inooga baahan waxa weeyaan waa inaynu inagu wax yeelano imika marka la eego guud ahaan dhulkeena marka la eego shaqsiga mooyaana waxa kale dabad buu ka yimid marka in beerihii iyo muxuu ahaa wax soo saarkii iyo warshadihii iyo wixiiba kor loo qaado laakiin taa inagu midna ma lihin waxaanu kaliya ku faanaa xoolaha nool xoolihii noolana daabar baa inaga dhacday dadana dhaqaalihiina waxaad moodaa inuu taagan yahay waxyaala kale iyaduna inuu horumar dhaqaalihiina sameeyo waayo waxa ka mid ah marka laga tago wax soo saarka gudaha oo liita ugi dal la aqoonsan ma nihin oo maalgashi dabadeed iyo xiriir badan oo dunida kale la leenahay iyadana ma jirto iyadana uu yar yahay waxyaala kale inta badan uu sababa xaggii shaqalaanta iyaduna xoog noogu badan oo dadku wax soo saarkay soo saari lahaayeen kol hadduu yaraado dhaqaalihiina isaguna hoos u dhacay inaga laakiin ta ugu weyna saameynta inagu leeyahay waxa ka mid ah waa lacagteeni oo moodayna meesha ka baxdo sidii wadan kale yiraahdo Zimbabwe oo kale waxa ku dhacday nooc loo yaqaan hyperinflation oo markii lacagtii loo taag waayay markii dambe ay sababtay in la soo daabaco waraaqo ay ku qorantay 1 milyan iyo koobkii shaaha markuu saaso kale gaaray marka taas horta inagu inagu weyn gabagabadii waxa uu ka hadlay xalka lagaga takhalusi karo sicir bararka in saameynta ballaaran ku keenay bulshada Soomaaliland iyo guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliland waxaana uu yiri waxaan soo jeedin la bangiga dhexe ma waxayna wareerinay waxa weeyaan dollarkii suuqa ku jiray baa yaraaday deesana sidaa ugeed buu noqday qaali oo lacagta Soomaaliland oo qiimo dhacday lacagta faraha badan ee Soomaaliland ee suuqa ku jirta in bal la isku dayo in la kaantaroolo bal hadii dollar la soo gelin karana
دور لا سوق ليه ان اسلا سدو كلا بان غادحين كو دادالو بل سدو حديدي لها لعقت او صرف كان انت بدن بريفد غانتو كو هيو لا اسكو دايلها ان ان لحديدو ان مده فوقنها قادته بل سدي لا اسكو دايلها لعقت دلك لا استعمالا ان نقطه لعقت سومالان او كليا او ميشا كبخد لعقتن ششيهين استعمالينو ان كو دادالو يدا لفتركد وقت بدن هي نغو قادته به وحصوصارك دلكو inaan soo saarno waxaanu nagu leenahay inuu yeelano shacabiga dawladda iyo shirkadaha halkaan aynu ku xidhanahay wax kasta oo dabada nooga imanay ee maxaa xirbarka dunidu saameyn inuu yeelanahay wa Khalid Bakayle fogaanada goorta Star TV burco